samafal saxafi cabdimaalik muuse culdoon oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada burco ayaa waxa uu ka hadlay buu kasoo horjeedaa diinta islaamka oo maalmihii u dambeysay qabsaday baraha bulshada kaasi oo la sheegay in lagu dhigay dugsiyo dalka ka jira cabdimaalik muuse culdoon ayaa waxa uu walwal weyn ka muujiyey buugaasi isagoona wasaaradda waxbarashada ugu baaqay inay kasoo jawaabto su-aalo ka yimid buugaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada soomaaliland axmed maxamed diiriye axmed toorno ayaa la hadlay warbaahinta waxaanu xaqiijiyey jiritaanka buug kasoo horjeeda diinta islaamka oo lagu dhigo qaar ka mid a dugsiyada waxa uu kale uu raaciyey intaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cidda ku caddaato arrinkaasi ama ku lug yeelata arrinkaasi waxa uu hareeyey oo xilka lagaga qaaday agaasimihii waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada cabdillaahi yaasiin diiriye oo xilkaas soo hayay in ka badan 20 sano agaasimihii xilka laga qaaday oo warbaahinta la hadlay 29-kii bisha 8-aad 2020 ayaa isaguna dhinaciisa xaqiijiyey jiritaanka buuggaas oo uu ku tilmaamay inuu ahaa buug kaabe ah oo aanu ahayn buug muqarar ah maalin kadib markii ay taariikhdu ahayd 3-ka bisha 8-aad 2020 waxaa ka soo baxay wasaaradda waxbarashada somaliland war saxaafadeed lagu sheegay inuu jiray buug cilmiga bulshada ah oo tusmadiisa ku jiro tusmadiisa ku jiro cinwaan tuun dhalin kara sidoo kale war saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in maktabadaha qaarkood ay iibin jireen buuggaas balse aan hadda lagu iibin somaliland haddaba waxaa isweydiin mudan oo aan wasiirka waxbarashada weydiinayaa soo socda yaa ogolaaday buuggaas in lagu dhigo dugsiyada qaar labo dugsiyada lagu dhigay buuggaasi waa kuwo ma saddex maktabadaha iigu jiray waa maktabadahe maxaana looga joojiyey afar cinwaan tuhun dhalin kara maxaad uga jeedaan shan yaa tallaabo ka qaadaysaan ma dadweynihii ka hadlay dhinacooda jiritaanka buugga ka soo horjeeda diinta islaamka sida aad adiguba sheegtay mise kuwa ku dhigaya dugsiyada qaar intaas ayaan doonayay inaan idinla wadaago arrinkaas oo ah runtii arrin aada u muhiima yacni waxbarashada ubadkeeda iyo diinteena islaamka oo ah lama taabtaan oo aanay u oolin wasaarad ee inoo wada taallo dhammaanteen inaynu ka hadalo maadaama la sheegay buug inuu jiro buug aan waafaqsanayn diinta islaamka sidoo kale ubadka loo dhigi karaa waxa weeye maaha ubadka aabayaasha dhale iyo hooyooyinka dhale keliya dhammaan waa ubadkeeni iyadoo kuna ku hadlay mayno laakiin waxa weeye waa ka hadlayna maadaama arrinku saas u muhiim yahay ayaa kaliftay inaanu ka hadalo weydiinaha shantaana waa mid ku maqan wasiirka waxbarashada inuu jawaabahooda nala wadaago cabdimaalik muuse culdoon waana wax ka weydiinay buuggaasi iyo sida ay culimada dalku uga mashquulsan tahay saamaynta ay ku yeelan karto bulshada ayaa waxa uu kaga jawaabay runtii waxa weeye arrinkani maanta dee ma ahayn waa sax waa su-aal aad muhiima waa arrin ma wada yaalla waxa weye culimadu runtii arrinka way ka gaabisay inay si guud uga hadasho ayay ahayd ma aha in qof iyo labo yacni muhaayo lagu daayo waxa weeye in dhammaan laga hadlayahay maadaama wasiirkii uu laftiisu leeyahay buug baa jira yacni aan waafaqsanayn diinta islaamka oo lagu dhigo dugsiyada qaar yacni arrinkaas wuxuu ahaa arrin ay ahayd inaan muhaayo runtii laga aamusin waxa weeye dadka diinta ugu baaqa ducaadka runtii waxa weeye iyagana fariin baan ka diraynaa in ay waajibkooda gutaan oo muhaayo dhammaan shacabkana waxweyn wamid noo wada yaalla ka warbaahin ahaanna
waa mid inoo yaalo oo aan u oolin cid uga daba fadhiisan mayno haddii runtu ahay iyadoo aynu aragno inay su-aalo wada taagan yihiin oo aragno inaan laga jawaabin ma ahay su-aalaheenoo dhan yani cidna uga daba fadhiisan mayno kuwa ama samayno yani mu ahay inay yani marna habal yidhahdaan marna habal yidhahdaan si kastaba ha ahaatee buuggan uu maanta ka hadlaysa xafiis samafale cabdimaalik muuse codoon ayaa waxa uu dood ka dhaliyey baraha ay bulshadu ku kulanto kuwaasi oo su-aalo badan iska weydiinayay sadhowow sarifnihii sarifayaasha geeru maneekas janjiya adigoon sarbacaadin ama aan sare joogsan ama suuqaba aadin haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay geer baa kuu sahlay maanta haddaba ka sarfo lacagtaada lambarkan 320431 ama 93020243 anama labaad kugu cesho 320431 ama 93020243 waa aad iidahabka ka sarifanayso sarifnihii sarifayaasha geeru maneekas janji